waxaad buu xuseen runtii markii dowladdii ay dhacday dadkeennu dibadda ay aadeen qurbajoogteenna soomaaliyeed waxay buuxiyeen kaalintii madnayd ee dowladnimada maadaama dowladdii ay meesha ka baxday. Dhaqaalahaagu hadduu badan yahay, haddii aad xoog iyo feero weyn tahay, waxba tari mayso haddii aad abaabulayn. Muhiimaddu waa inaad abaabulan tahay, muhiimaddu waa in isku meel loo jeedaa. Xamse, aad iyo aad umahadsan tahay iyo bahda MM TV booqashada aan ugu soo booqateen magaalada Istanbul. Halkan waxaan ka socday laba maalmood shirkii golaha qurbajoogta Soomaaliyeed, muxuu ahaa oo isugu jiray toban guuradii golaha iyo shirkii caalamiga ahaa oo sanad walba aan qaban jirnay. Marka shirka mawduuciisa sanadkan wuxuu ahaa doorka qurbajoogta Soomaaliyeed ay ku leedahay meelaha ay ku nool yihiin iyo waddankeena gudihiisaba, maxay qabteen, maxay hadda qabanayaan, mustaqbalka maxay qaban karaan. Waxaa jiray doodo cilmiyeedyo tiro badan, waxaa jiray maaragtay aqoonsi wadaarsi, waxaa jiray maaragtay hadallo iyo dad khabro u leh mawduucyada laga hadlayo, khudbooyin ay soo jeediyeen. Marti sharaf tiro badan ayaa nagala soo qayb gashay oo ay ka mid ahaayeen maaragtay wasiiro, haddana aan sugayna maaragtay ra-iisul wasaare haddii la xidmo. Sidoo kale dad badan oo qurbajoogta Soomaaliyeed ka tirsan ayaa adduunka dacaladiisa kulli ka wada yimid. Dadka muxuu ahaa aan ugu nimid magaaladan Istanbul iyo waddankan Turkiga oo runtii ahaa maaragtay ugbadhexaadka shirka ayaa iyaguna nagala soo qayb galay, runtii noo suurtageliyeena in aan shirkaanayto aan ka hergelinno, si qurux badan halkan uga hergelinno. waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa dadkii maaragtay naga caawiyey ina shirkaanita uu suurtagaloobo. Madax Ducaale, waxaan ka imid shirkan kaga soo qayb galay Denmark oo aan muddo dheer ku noolaa. Maantay amase shirkankan qabashadiisu waxa iyo ka qaybgalkiisu wuxuu ii ahaa mid aad iyo aad saameyn ugu yeelanhaya, xiisana aan u qabay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa GSD habka wanaagsana ay noogu abaabushay shirkakan. Hadda ka hor kama aan soo qayb gelin oo markii iigu horreysay weeye, maantana kama anshalaayo imaashaha aan imid. Wassalaatu wassalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan halkan iskugu nimid shirweyne dhaca sanadla ah oo dhaca sanad walba waqtigan oo kale. Global Somali Diaspora, adduunka dhan soomaalida degan ayaa iskugu timaada. Runtii kana wuxuu ahaa waa ka duunaa, wuxuu ahaa shir sanadkii tobnaad oo xirmay magaaladii lagu aasaasay 2014 waxay ahayd Istanbul. 10 sanana waxay noogu soo dhammaatay Istanbul, shir guul ku soo dhammaaday oo soomaalidu isku baratay oo discussion wanaagsan laga sameeyey oo wax ku oola ay ka soo baxeen. Runtii maanta waxaan aad ugu faraxsanahay soomaalidu sida isku jeceshahay, sida dadkooda ugu gurmato. Riboodka aan isa siinay isbarashada meeshaan ka dhacday, waxaad baranaysaa Soomaali aadan weligaa arag, waxaad contact ka qaadanaysaa Soomaali tiro badan. Global Somali Diaspora runtii 10 sano ay jirsatay waxay u dhigantaa 50 sano inay shaqaynaysay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa noo soo gabagabowbay shirkii golaha qurbajoogta Soomaaliyeed, toban guurada ahaa, si wanaagsan oo aad iyo aad u xiiso badan ayaan maanta noogu bilowday shalay. Waxaa lagu lafaguray dhowr qodob oo arrimaha maaragtay qurbajoogta Soomaaliyeed iyo waddankeena Soomaaliya ba quseeya. Waxaa noo yimid oo shirka noo furay wasiirka arrimaha gudaha, maantana sidoo kale qodobo muhiima ayaa laga wada hadlay. Marka runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb qaato aniga oo ah golaha qurbajoogta Soomaaliyeed, u ah gudoomiye ku-xigeen, kana mid ah aasaasayaalkii golaha qurbajoogta Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta maaragtay MMTV halkan nagu wareysato oo maaragtay muxuu ahaa ay maaragtay ay cover gareeyeen barnaamijka shalay. Iyo maantaba aad iyo aad ayaan maaragtay maxay ahayd aan idinkaga mahadcelinayaa MMTV waa maadsanti. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ayaanle Ibrahim Gitaali, waxaa ka mid ahay ardayda wax ka dhigata jaamacadda Istanbul University. This waxaa waaye sanadkaygii afraad actually. Alxamdulillah, maanta waxaa yeelanay privilege inaan ka qayb galno meetingkii ahaa Global Somali Diaspora oo ahaa 10th annual anniversary.
الحمد لله هذا نوع من البرنامج حسنا لو مالين وحلوه هلا different angles how diaspora can invest the opportunities that arises in Somali. الحمد لله it was quite productive. الحمد لله we were part of it. We had a lot of networking, including ما شاء الله ذلك كصاحب قلاية Prime Minister of the Federal Government of Somali, His Excellency Hamza Abdi Barre. يو سيدو كله وحاول أهلي دقي سي صاحب كيسي فقهي أو سو وزير فقهي كصاحب قلاية. وحأد وقف حسنا هنا أنا وهذا أفكار أردت أحكي في إسطنبول إن أخيب كنا خلني هذا ما سنتين بسم الله الرحمن الرحيم مقعي ومستمر بشير حاجي قبضون وعن كمدها أساسياشي قولها قرب الجوك الصماليات لابد كوني أفري تمنكا يعني دل كان دركي قارهان مقال إسطنبول أنكو أساسني ما أنتو حين نوتا يقول تمن سنة كذب إن هل كان إسكو عرقنا أو حال إسكو ريستو تمن سنة كذب أو القبضكي أوركا وبجوك الصماليات هرمك اللي سمعي اسكحلك بوشلة سيدلك الصماليات لا تغير الهاي سيد دولتين اللي وقع عن سيل هاي إن قرن مدين حوجدو بركة دمار قربها الصماليات جوكته وحنوهم بلينا إن لا تغيره دولت الصمالية اللي قال إن تحل المدن تحي المشروع الصماليات أي مدوده بركة وحنور جينا يا قلاه قلوب وبجوك الصماليات سنة كان سنة كيسة إن هوليه اللي ودي نسيح وجيه والسلام أنتي بسم الله الرحمن الرحيم أدي أنا وفرح سنة هاي كسوق بجلكا حفلة دي تبنات أوروكا جلوبال سومال دياسبرو ولوقة بتيجي مقالة إسطنبول تركيا رنتي وحقيقة هاي ده حفلة أدي أنا وقيم مبادن وعنده كرنو وحقيقة كاف يا عنتها حفلة دي هوره وفودة هرك عالمية كسوق بجلك شيء أكاديميشيان كا وبوليس ميكرز كسياسيين تا يو ميديا يو محاكورة هاي رزير جريسكا رنتي بسم الله الرحمن الرحيم والسلام انت يا وريه حمزة يدمان بعد ام ام تي في ملك سيجوغان برامج كان وحوها برامج سعود الله بعيشو وحلقها اللي دورك دياسبراها كليهين دالك يسدوك له وحا اي دادك تاري كران يئن في قردها ام علمك اي برتين دالك اللي تاري كران سلام ركا انا بسوق فايد كران وحسوق قبل غابيي جلوبال سومالي دياسبرا وأنا سأل جوردي توبناد أما شركة توبناد دعاء الولاية إسطنبول أي كسر عليه مدة لغة عشاء أنتي وسعودي وحالس ويا رسالة دولة مهمة أو كسر أبسن كان ينتلق أي دياس بروك قادم كران هرو مركب وشجع مركب لقى عندك وحبر شجع عافيماتك ما هنكلي جناسي أنتو كان لفرتو ين لفرتو إن بل أما ين لفرتو ما له الوجه ذكلي ما هن لكن حيث ترى كران وحيلا مهم كا بوشجع سامنتو كران كران بوشجع أفريقيا كران سيدا عصبي تالله وكله سيدا وحبر شجع وكله دعني تلقى يجي سكران waxaas ayaa laga hadlay dhamaan doodihii laga hadlay waxa ay ku mir dhalo oo isku raacay isla markaana isku afgartay in la meel mariyo sida mustaqbalka dhow أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا أما بعد My dear brothers and sisters in Islam السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيضا أبوها الرسول ربنا عسكده وأن إذا كل دردار ميه وحويان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمة إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون معني هذا وضع قرانيسان ذات السلام بين النهاي الحمد لله مركو العليال ما أنت ساكن كقرنا سبيتش كيجي لكن أنا سوي رئيس وزارة إن أنا سوي سبيتش كيجي لكن ما ينادعين
ودالنا أد ودالنا وقرنا إنسان شركوا كقريب قلي مركا إلهي بان قدر وحكا السبا we have a plan but Allah سبحانه وتعالى has another plan for us and his plan will work مركا وحوية قدر ربي بكل عضي إنك ستون هادا أن بدلا يتوبك الرحمن إنا كهما إيهيب هادا نئي ربان إذي سوكوبيا إن شاء الله تعالى مهمة وحوية ولا ليال إنا كهذا unity إنا كذا كوضع هذا النه والقرن إنسان إنا دعناها سوى قفصتان إنا دمارت ولا لير دس وما لير بان نهي دد ولا لين نهي هل قويس بان كسو بدا كيبنا ميل مكال جرنو عدو بان نكال قوبي عدو بان نغا سيدا حب انتو مدحا سوكا يقلي ريسوس كنينو سا اقرانيا دد كي مانتا كفكري لها كيقلي ليون لها وإذن كسيب دياسبرها دادك قدها جوغة وقرن جوغة رنتي وحوايد وحاجر غاليرو كو إن داد الله عصدي ديق يحنجرو وليقود نبض أرق وليقود دولد وحليرا بإن الأرق وموضي وحن إنه نورمال إسكيهين إن دادك ناسا أباهن إن برين واش الغصة مايو دادك ساوع يقلين حوق لأباهن قربا إن أسكي جوغنا ماءها وإن دادك لطقا وإن لا وعي قليا وإن شعبك يدولد دي لسكحرا صوبت الدولد ده شعب لآن من ولان كرتو شعبك يدولد لآن من ولان كرتو ولي سبه هي إنا ولا ليا العدو غير نميل أقصو وذي تشير سنو إن شاء الله تعالى أيا رجينا يا إن شاء الله بصيبة قبلها قرط مكتو ورجوت واجعل هاي وحان أدو سيجعل هاي دليا رضا وحان أدو سيجعل هاي سي والله هذا وحان قلت على الله ريموت أرتقى بيالد مي غانا وين الروم بدهين لا بس فوق هذا في عام بليين اللي هذا أنت دشينو ماتيه وضياشنا ماتيه بركوبات وحربا مدن يالي مروين حبناها قلها قرب جوك الصوماليات يهجان كوده waxaa sharaf ii ah inaan idin kala soo qayb galo kulankan qiimaha badan iyo shirweynahan lagu qabtay magaalada Istanbul ee taariikhiga oo 10 sano ka hor lagu aasaasay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin waan idin ka mahadcelinayaa qurbujoogta Soomaaliyeed oo maanta lagu qiyaaso ilaa 2 milyan oo daafaha dunida ku kala nool waxay u dhaxad u ahaayeen ka soo kabashada ama soo kabashada dalkeena iyo dadkeena Soomaaliyeed waxayna u dhaxad u ahaayeen isu soo noqoshada ummada Soomaaliyeed iyo isu soo heligooda iyo dawladiska intaba waxaad buu Hussein runtii markii dawladdi ay dhacday dadkeenu dibadda ay aadeen qurbujoogteena Soomaaliyeed waxay buuxiyeen kaalintii madnayd ee dawladnimada maadaama dawladdu ay meesh ka baxday marka waxaad lacag u soo direyseen qoysas badan oo kumanaan ah oo Soomaaliyeed waxaad wax bareyseen ubadka Soomaaliyeed ee wax bareyseen dadalkiina hagaar la'aanta ahaa ee aad dalkiina iyo dadkiina u qabateen ayay ku soo doogeen dalka iyo dadka Soomaaliyeed maanta Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka caalamka ee dhaqaalahoodu ku tiirsan yahay xawaaladaha ku dhawaad 2 bilyan oo dollar ayaa sanad walba u dirtaan dalkiina hooyo malaayiin qoys ama kumanaan qoys ayaad noloshooda alla ka soo koow idinku gacanta ku haysaan taageeradina dhaqaale waxay ka badan tahay gargaarka caalamiga ah iyo kaalmada dhaqaale ee la siiyo Soomaaliya oo la isku daray taas waxay muujinaysaa doorka muhiimka ah ee qurbujoogta Soomaaliyeed ay ka ciyaarayaan dhaqaalaha dalkooda marka laga soo tago taageerada dhaqaale ee qurbujoogta Soomaaliyeed
waxay door muhiim ah ka ciyaaraan ama ka soo ciyaareenba dowlad dhiska iyo dadaalka nabadaynta dalka. Dhaqaale kaliya ma aydaan soo kordhin ama ma aydaan u soo dirin dalka, waxaad u soo laabateen dhulkiina hooyo idinka oo kaalin muuqda ka qaatay dib u dhiska hay-adaha dowladda. Waxaan ku faraxsanahay in xubno badan oo idin ka mid ah ay xilal sarsare ka soo qabteen dowladda, ayagoo keenay dalka xirfadihii iyo waayo aragnimadii ay kasoo kasbadeen qurbaha. Waxaad u tihiin udub dhexaad, waxaadna qaban kartaan wax kasta oo loo baahan yahay. Waxaad dalkeena ka taageeri kartaan dhinaca siyaasadda, dhinaca amniga, iyo dhinaca dhaqaalaha, iyo dhinaca arrimaha bulshada intaba. Waase haddii hal shardi la helo oo ah inaad abaabulan tihiin, inaad midaysan tihiin, iyo in aad hal istaraatiiji leedihiin. Ummadaan abaabulayn oo aan isku xidhnayn badnideedu macna ma tarto. Waxaan u malaynayaa inaad arrintaasi iska cadda cid waliba ogtahay. Tiradaadu hadday badan tahay, dhaqaalahaagu hadduu badan yahay, haddii aad xoog iyo feero weyn tahay, waxba tari mayso haddii aad abaabulayn. Muhiimaddu waa inaad abaabulan tahay, muhiimaddu waa in isku meel loo jeedaa, muhiimaddu waa in la isku xiran yahay. Maanta qurbajeedka Soomaaliyeed oo saan sheegnay 2 milyan kor u dhaafaya, haddii ay hal arrin ku dhawaaqaan hal maalin, dunida geeska gees way ruuxi karaan, way gilgili karaan. Dowladaha caalamku oo ay ka tirsan yihiin way u yeerin karaan, waxaanaan rabnaa bay dhihi karaan, waxaanaan dalka nagu rabnaa bay dhihi karaan. Waa gudoomiyaha goorrow idoo sheekaysanaya, waxaan yidhi waxaan aad anigu ugu xiisaysahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhalatay, ee wax ku baratay, ee micnaha leh in la isbaro, ee dunida ka timaada in la isbaro, laysu keeno, iyaga in deedna ajendayaasha Soomaaliyeed in loo dhiibo ayaa wax ka qabanaya. Waxaan idinku boorinayaa insha allah hadda kadib shirarka aan qabsanayno inaan gudaha ku qabsanno hadii ilaahay naga dalka. Si aad idinka laftiinu uga faa'iidaan waxa gudaha yaalla inaad aragtaan dhalinyaro badan oo aqoonyahanno ah oo dhammaan culuumta ku takhasusay oo waxbaratay oo dalka wax u qabatay oo ganacsata ah oo injineere gaar ah dad accountants oo waxaa weeye ishabaystay oo iskaashaday ah, dhakhaatiir ah, kuwa nabadda ka shaqeeya, civil society qabiisa kala duwan ah ayaa jooga dalka. Waxaan rajaynayaa marka inaad dalka ku qabataan si kuwaasna ay idiin siiyaan ra'yigooda iyo waxa meesha yaalla, iyo sida deedna dadna la isku daro labadaas, ra'yigii dibadda oo ay qurbijoogta xambaarsan yihiin iyo tajaaribtii caalamka ay soo xambaareen iyo tii gudaha taallay oo waaqica ka turjumaysa Soomaaliya, labadaas in la isku daro, kadibna ay ka soo baxdo product Somali product ah oo wax walba xalba. Marka aad iyo aad u mahadsan tihiin, waan idinka mahadcelinayaa, waana ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Allah idin barakeeyo. Thank you very much. Assalaamu alaykum.